ururada galayaasha xamaaliga dekedda berbera ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday dabaaldegii xuska 18ka May ee magaalada berbera iyagoona fagaarayaasha waaweyn ee magaalada berbera ku soo maray socod luga iyagoona sita astaanta qaranka Somaliland iyo weliba boodhar waaweyn oo uu ku xarigdhan yahay magacooda iyo xirfadooda mas-uuliyiinta ururada geelayaasha xamaaliga dekedda berbera oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay shucuurtooda dabaaldegga kula qaybsanayaan shacabka Somaliland iyagoo guud ahaan shacabka Somaliland ugu hambalyeeyey xuska 20-aad ee maalinta qaran ee Somaliland aad iyo aad wanaagsan tahay waana la soo banaanbaxnay si fiicanna waanu maraynaa waana wanaagsan tahay si fiican baan u socotaa umaana kala arino shaqaali way wada joogaan waana dabaaldegaya hadda khayreedii waan ku soconaa 26-kii cusbaa ID meegi cusbaa halkii lagu talagalay ahaa waxaan u dirinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda golo qaran madaxda magaalada gudoomiyaha gobolka maareeyaha dekedda baayirka magaalada hambal aan leenahay si fiican iyagoo noo abaabulay oo arrimaha si fiican uga shaqeeya waa aad iyo aad baan u mahadsan yahay iyo xubnaha kale magaalada ka shaqeeya iyo xubnaha geela sida fiican usoo banaanbaxay maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan u qaayo badan dadka ninkii soo maruu baa garanaya oo isagu lagu faraxsan yahay waxaanu salaamaynaa hambalyo u dirnaa dhammaan shacabka Soomaaliland meel kastaa joogaan gudaha dibadda waxaanu hambalyo u dirnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu hambalyo u dirnaa shaqaalaha murqumaalka geeli waxaanu leenahay ciid waa ciid ku ciida may wanaagsan 18ka May raxmaani raxiim bismillaahi raxmaani raxiim allahu akbar allahu akbar allahu akbar dhammaan waxaan leenahay maanta waa maalin ciideed waa maalin farxadeed waa maalin aad iyo aad nugu weyn haddaan nahay ummadda Soomaaliland dhammaanteed meel ay joogtaba dabada iyo guduba waxaan leenahay islaamka dhammaan maxaan ku dhahay dowladaha islaamka waxaan leenahay dowladaha caalamka waxaad noo eegtaa qadiyadda aanu leenahay iyo shucuurteedu sida u kacsan tahay iyo sidaan u doonayna Soomaaliland dirnimada iyo madax banaanida waxaan leenahay dhammaan yar iyo weyn rag iyo dumar murugmaal iyo mijabaal dhammaan waxaan u taaganahay heegan eedhiin may baan u taaganahay salaamayaa halka ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Soomaaliland oo dhan waxaan salaamayaa mahad u dirayaa ururka geelayaasha dhammaan islaamku meel u joogaba bismillaahi raxmaani raxiim maanta ay tahay may ay tahay 18-kii May oo gobolka saaxiil haddaan u dabaaldegayno waxa aanu leenahay waa ciid mubaarak meel kasto ay joogo qof Soomaali oo dhashay bari iyo galbeed waa maalin ciideed waxaanu leenahay xas iikan waxaanu leenahay madaxweynaha cusub ee la doortay isaga la oolu hambalyeynayna inuu halka iyaga arukaada wariya halka iyaga inuu halka iyaga siduu maanta uu sheegay Soomaaliland barti uu inuu ka hayo Soomaaliland maanta ruux walba wala hadli dowladda safkara weyn lagu xoodo walu si doona imikara waxaanu leenahay Soomaaliland isku gali mayno xasan sheekhow ictiraaf baanu ka dhisweynay maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed